intii matalaysaba halka fadhida oo magacooga ku hadlaysa oga daafacaysa jiritaankooga adkaynaysa ku dadaalaysa waxay qabaanba in dalku uu u baahan yahay in uu dadweyne soo igmaday in uu loo baahan yahay waxaa laga sugayay inuu yahay inay adkeeyaan dowladda adkeeyaan xididda u yeelaan darajada ka dhabaan waxa ay u baahan yihiinna in ay dadka executive la leeyahay ee iyagu fulinta ku shaqul leh halkan bay ka amar qaadanayaan wixii ay iyagu diidaanna waa la garab marayaa waxa ay ogol yihiinna waa la hirgelinayaa sidaasay adduunku ku socdaa soomaalina sidaas unbay ku socotaa maanta si gaara loogu baahan yahay in gacmaha la isqabsan in waddanku dhibaato ku jira maanta wuxuu u baahan yahay heel buu u baahan yahay wuxuu u baahan yahay dad isku hibeeya dadtiisa dad jecel inuu qiimo yeesho dalku ummadda la jaqaado xabsiga uu ku jiro ka ba idinkuna waxaad ka tihiin aas-aaska xaaladda aan lii sheegay maxaa yeelay legislator haddaad tahay ood xeer dejiyo tahay xeer ilaaliyana waata kaxeer ilaaliyahana adigaa xakumaya adigaa u jaaynaya adigaa iska diidaya haddii uu xeerka dhaafayo adaa iska diidaya sidaa daraaddeed maanta waxaan isleeyahay dhowrka kelimadood doonaya inaan ka idhaahdo baarlamaanka oo labadiisii aqal ay u dhan yihiin inkasta oo sidii askarta laynasoo kaxeeyay sanadkii aroornimo annaga oo weli xabadihii joogna waan ka xumahay inaan idin raajino maxaa yeelay abwaanadii iyo culammadii afka soomaaliga ayaan la joognay oo intaa inaad aan ka bixino raalligelin aan ka bixinno waan doonaynaa inagana inaan nigu raajinaana dooni maayo se waxaa maalin gaara weeyaan oo annaga farxad weyn dalkeenii inuu intii acyaanta u ahayd dhaha u ahayd mataleysina inay maanta halkani joogaan oo annaguna fursad u helnay inaan wax isnadhano farintabino oo naba xilkiisa uu qaato waddankuna maanta maalin uu idinka baahiban yahay ma jiro haddii aad u shaqaadataan inagu dhaqaaqdaan dadku ina eeganayaa iftiin baad u tihiin idinka ayaa hogaamin kara maantana sharaftiisii wadda ka soo celisa maxaa yeelay waddan idinoo xidhan oo dibad u bixi karin isaguna loo dadkiisii dee gumaysi soo guuray oo yimiday uu ku dilaya ku haysanaya waa gartay laakiin dadkaagii baa ku dilaya maalin walba dhiiggaagii uu qolqolayaa maalintii alla keenaba looma adkaysan karo shacbigu uu kacay idinkuna waxaad tihiin dadkiisii dadkii horkacayay baad tihiin hormoodkii baad tihiin waxaan rajaynaynaa kulanka dambe aan kulanno iyo intaa in ka dhowba in aan aragno
ودكيو دكي ودا شمس ودورا تغيو وصون غريو شكا تغيو وريكي سكوسو هيريو اسمه غرانيا اني قانون يدولد يا إيرالو انت بقى يعني سيدا ومالها كلمة أيالا ورالتي معها إنو ريركيسي إليسي ونقوغان كريم إنو سحدي إنو صوبحي إنو سكول كي كي نجي أنا قريكا إنو نوالكو أركي دونا بقى أهلن ويل بان وارقنا أسبق فرحني أنه مركا ولو لها أتقدم وحنا لنا هاي وحنا لنا قلبا وغالبا في عرب الكرة وحنا جينا هنا هنا اسكت وقاتنا وليس كان لنا صاري لنا نقول يسعي اسكي يدي يا ما السلام عليكم ورحمة الله.